shalay iyo maqlayay warar huuhaaya oo sidii ay dadku ay yihiin dad xidhan oo maxaabiista la leeyahay hebel baa baxsaday, hebel baa baxsaday. Dadku ma aha maxaabiis, waa dad caafimaad arrintiisa ku jira oo la socda dhakhaatiirta oo qofku dee xanuunka laga helo ama xanuunka lagu caddeeya ma laba mid unbuu noqonayaa, qof aada u xanuunsanaya oo cusbitaal la geeyo iyo qof ladan oo aqalkiisa iska jooga iyo qof aan calaamadba lahayn oo talooyin la siiyo. Dadka saddexdii waxay ahaayeen dad aan calaamadaba aanay ka muuqan, markaa waxaa la siinayaa talooyin caafimaad, dad xidhxidhan iyo dad meel lagu ururiyey iyo midna ma aha. Talooyinka la siinaya waxa weeye koow inay aqalkooda joogaan ilaa labada weega dambe soo socda, inta haddana dib looga hubsanaya inuu xanuunkii ka baxay iyo in kale jirkoodunbuu ku jiraa, laakiin iyaga wax dhibaho imika xaaliyan ama imika ahaan uu ku hayaa ma jiro, ma laha xumad, ma laha calaamad kale, ma laha qufac naqasmahayo, waa dad caadiya oo aan wax calaamadoy dareemayaan aanay jirin. Marka ma aha dad la jeel la geeyo meel lagu xidhay ma aha. Marka dadka waxaa qorayaa inay dee haddaanay caafimaadka garanayna inay bulshada jahawareerka ka daayaan baa fiican. Waxaa la yidhaha wuu baxsaday, qof meel lagu hayo oo meel lagu dee ku xidhan baa la yidhahdaa wuu baxsaday, dadku jeel kuma jiraan. Dadkaasi wasaaradda horumarinta caafimaadku way la socotaa, xidhiir joogto abay la leedahay habeen iyo maalinba, dhakhaatiirtu waanay booqdaan, waanay la hadlaan, waanay arkaan. Waxaana ilaa imika aan idiin caddaynayaa inaanay wax xanuuna iyo wax xaaladoo kusoo biiray midna aanu jirin. Haddii aan idiin sheego kaysaska la iscreen gareeyey ee laga hubiyey xanuunku waxa weeyaan 1601 1601-da wax calaamada ah oo lagu arkay oo laga shikiyey ma jiro. Sida aada la wada ogsoon tihiin, waxa iyadana aanu ka qaaday shaybaadho dad oo aanu shaybaadhada mar kale haddana aanu eegaynaa oo aanu diraynaa, iyadana aanu wixii ka soo baxana la wadaagi doono bulshada.